هدبا وحي نوغو عيبا هدين نهي سومالي لان إن ماان تصدح يلا باتن هبلود أو عورداء أو هبلا يريرا أو وحبرشدو دي يريروهو دي لغاقا هايو ميل آن عدي قاري كرين دانوغو دادكي چريبا نوحين لكن دادكا آن دالان وحي لغو يراهدو حقاتان لكن دادكا قوبچوغا ها أنو قوبچوغ ما نها فقش دي فقش ما يسمين چرين صدح يلا باتن هبلود انتي كاقاد دي حالكن كوما يسو حرين مغالكالي عيب أي إنو تهي وحالكن نسو فريسي مدحويني إن أنو كوشيغنا إن أذهبلها إر عورضها سو ديسو وأرضي بهايين أروس ذا كتري هبلا وحبرتي هايين هو يو ينكوت كما مارميان أدون كنا كما يدعين عدد كإنت هالليق أو هوينا إن الحرو هبلا إر مدحويني وكوة دشي وكوة لدلتي وكوة قبتيد واحد دباتها أو دباتها لبادها قفك وتغيين وقوصاني ورقد وان عدوسي دينين وايو دبي كتهاي hooyoyinkii dhalay waxba uma geyn karaan sababtoo ah deema maxkamaddii bay ka shaqeeyaan ma waxay si mareen asluubtii ma hadana waxay tagaan gabiilay de markaa in la isabuuriyeema wanaagsana gudoomiyaha garabka haweenka gobolka maroodi jeexa xisbiga mucaaradka ah wadani foosiye maxamed xirsi oo ay weheliinayso gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka maroodi jeex daara cabdi xasan oo CBA TV la hadlay waxay cambaareeyeen xariga ay xukuumadda Soomaaliland kula kacday 23 hablood oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Gabiilay kuwaas oo laga qaqabtay mudaharaadkii 12kii bisha August magaalada Hargeysa mas'uuliyiintani waxay wax laga xumaaday ku tilmaameen xariga ay hablahaasi kula kacday xukuumadda madaxweyne Biixi waxaana ay sheegay inay tahay taariikh ugu ba oo dalka hore u soo marin iyagoona fariin gaar ah u diray madaxweyne Biixi waxaanu tagnay Gabiilay waxaan ku soo agnay 23 hablood oo 12kii bisha lagu xiray Gabiilay jeelka Gabiilay hablahaasi waa habla yaryar waxa ugu yar 17 jirka ilaa 18 jir ayaa ugu weyn hablaha yar wax dhibaato ay geysteen ma jirto waa habla yaryar oo mudaharaadkii salmiga ahaa ee bisha 12kii la qabtay ku jiray dhagax may tuurin waxba may qaban de sabab lagu xidhaaba meesha may oolin mudaharaadku waa mudaharaadka fasaxdeen ee tiraahdeen ku mudahara qabta hase ahaatee in la xidhada hablaha ma yahayn waxa jirta horta habla caafimaadkoodu boqolkiiba boqol wuu fiican yahay aad waxaan uga mahad celinaynaa jeelka ay ku xidhan yihiin taliyaha si fiican bay u hayaan hablaha askartii way ka mahad sheegteen annaguna waanu mahad celinaynaa habluhu wax dhib ay geysteen ma jirto waxa inagu cusub in 23 hablood inta la qaado iyagoo u dhashay magaalada Hargeysa inta laga qaado in la geeyo Gabiilay oo reerahoodii laga kaxeeyo waxaynu ka cabanaynay waxay ahayd faqash ayaana laystay oo na xasuuqday oo wax nagu samaysay maanta maxaynu dhaamnaa faqashti waa su'aal isweydiin leh faqashtan oo kale may samaynin dadka aan dhalan daanagu dadkii jiray baanu ahayn laakiin dadka aan dhalan wixii lagu yiraahdo ha qaataan laakiin dadka goobjoog ah anuu goobjoog baan ahaa faqashti faqash may samayn jirin 23 hablood intay ka qaaday halkan kuma soo xirin magaalo kale ceeb ayay inagu tahay waa waxyaabo laga yaqisqaysoodo waa waxyaabo laga dhiidhiyo habluhu waxay dhigtaan jaamacaday dhiganayeen dugsiga sare ay ku jiraan qaar baa caafimaadka baranayay qaar baa shaqeeya madaxweyne miyaanay dhibaato ahayn amase madaxda xisbiga kulmiye miyaanu ka fikirayn waa awlaadoodii oo kale ilmahaaga guriga kuu jooga wax kuu baranaya sida aad u jeceshahay in kana u jeclow ceeb may samayna mudaharaad bay galeen mudaharaadkuna waa sharci waxaynu u samaysanay oo dee dastuurka loo sameeyey dastuurkeena ku qorantay in mudaharaadka la mudaharaado kulmiya mudaharaadayay cid waliba way mudaharaadaysay xisbiyadii hore mudaharaadayay dee mid 23 hablood Gabiilay lagu xiraa inamu soo marin waddankeena mid soo maray maaha waa mid ku cusub waxaan leeyahay madaxweyne mucaarid iyo muxaafid baa adaw madaxweynaha in aad yacniyey awlaada yaryar inama jira madheere la geeyey baki baa la geeyey waxa weeyaan dhibaatada taagan waxa weeye in awlaada maxaa u mudaharaadeen lagu haystaa dee waa dhibaato sawti xabadaa lagu ridayey iyagu maxay sameeyeen cid ma dileen cid kawma kaga siiyeen cid dhimatay ma lahayaa oo ay awlaada halkaa ku jirtaa laleeya maydkoodiiba halka yaalay dileen waa maya
هذا وحي نوعه هذا إنه هاي سومالي لان إن ما أنت صدق هي اللي بعتن هبلود أو عورضة أو هبلة يريرة أو وحبرشدو دي يريروه دي لجاجا هيو ميل عن إديكاري كرين واحد يبعتا أو يبعت الله بعدا قف كوت جايين وقصنا يا ورقد وأن عدوسي دينين ورقد ده سوسي مريه محكمة قبلك وايو دي بيكوت هاي هو يوين كده لي وحبه أمي جين كران sababtoo ah demma maxkamaddii bay ka shaqeeyaan ma wax isii mareen asluubtii ma hadana waxay tagaan gabiilay qaar baan qadeynin guryahoodu oo waxba ba karsan qaar baan waxba ba haysan de markaa in la isabuuriyeema wanaagsana in dhibaato inta ka badan in dawladda loo soo jiidana ma wanaagsana madaxweyne inaad ku suntanaato madaxweynihii ugu xariga badnaa ee de shicibka iyo cid walba xirxiray inaad ahaato oo kalmadda ku suntanaata kuma wanaagsana sidii madaxweynayaashii hore ay uga tageen wadanka ay sida sharaf dale ay uga tageen de hadii ilaahay ku siiyo soo noqotana de waa alxamdulillaah ciid ku diidmayso fartaas uun baa ku soo celin karta kuna ridi karta marka madaxweyne waxaan kuu sheegayaa inaad hablaha yar yar iyo uqaasha madaxda xisbiga cid taageerayaasha cid walo xilxidanba sida ugu dhaqsaha badan la aad u soo deeyso aad waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyeen xogayaa xiriirka degmooyinka iyo gobolada boox iyo garabka haweenka oo si fiican ugu soo dhaweeyay gabiilay waxa halkana soo fariisiyay madaxweyne inaannu kuu sheegno inaad hablaha ee raaca awradaha soo deyso hablaha ee raaca awradihii waa arday bay ahaayeen aroosadaa ku jiray hablo wax bartay ahaayeen hooyooyinkood kama maarmayaan adduunkana kamay dhicin cadadka intaa leeg oo haweena inaan la xidho hablaha yar madaxweyne waa kuwaad dhashay waa kuwaad la dhalatay waa kuwaad qabtid inaad u arxantid ood awlaadaadoo kale ka soo qaadid ood hablaha soo daysid wax xaquun bay sameeyeen banaanba xusbiyadan mucaaridka xusbiyadii ka horreeyey ilaa kuwii adu aad ku jirtay banaanbaxa waa la soo sameynayay madaxweyne waxaan u soo fadhiisanay halkaa inaad qaado baaqaan kuu soo jeedinay aad hablaha yaryar oon shalay soo eegnay gabiile ku soo eegnay inaad madaxweyne soo daysid ayaan horta maanta kaaga soo fadhiisanoo bulshada aad hadalkooda maqashid mucaarid iyo muxaafid ba adigaa u madaxweynaa madaxweyne waxaan ku leenahay waddanku san kuma jiri karo dadkaa jeelka ku jiraad jeelka ka soo daysid madaxda xusbiga xidhan iyo cuqaasha cid walba qof walba wuxuu sharci u leeyay unbaa la xidhaa cabudhaaduna ma fiicna madaxweyne raggaa iyo hablaha xidhan bayna soo daysid ibraahim chokar cba tv hargeysa